aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shacabka caasimadda Puntland ee Garoowe sida maamuuska iyo sharafta leh ay u soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigii la socday. Waxaan leeyahay shacabka caasimadda noolaada oo guulaysta, waxaan aaminsanahay maantay Garoowe waa codaysay, soo sidaa maaha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ma aha markii ugu horreysay oo caasimadda laygu soo dhaweeyey anigoo musharax ah 2013-kii waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee caasimadda soo galay ee ugu baaqay musharaxiinta oo dhan inay caasimadda soo galaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay nabadoonnada, samadoonnada, waxgaradka, dhallinyarada, dumarka, ciidanka, sport mahda sportiga, ururada haweenka iyo dhammaan bulshaweynta ee Puntland ee ku nool magaalada Garoowe inay sidaa gobonimada leh oo mugale ii soo dhaweeyaan. Waxaa cajaa'ib ah 2013 waxaa dhinacayga taagnaa nabadoon Axmed Shire, waa markii labaad oo dhinacayga uu istaago. Nabadoonnada kale oo hadlay inta aan hadlinba iyagana waa u mahadcelinaya. Puntland maanta waxay u baahan tahay wixii aan sheegay 2013 oo ahayd in loo hiiliyo shacabka Puntland, in loo hiiliyo hooyada Puntland, in loo hiiliyo gabadha Puntland, in loo hiiliyo ardayga Puntland, in loo hiiliyo ee ganacsadaha Puntland, in loo hiiliyo ardayda iyo inta waxbaranaysa Puntland, in loo hiiliyo ciidanka amniga qaybtay doonaan ha ahaadeen, in loo hiiliyo naafadii ciidanka intii dhimatay ee ku dhimatay difaaca iyo ilaalinta amniga Puntland, in loo hiiliyo. Maanta hiil bay naga rabtaa. Waxaan diyaar u nahay, waxaan u baahannahay in si gaara loo xiso ciidamada jooga jiidaha Puntland, ciidamada jooga ee maanta halkaana nala joogin, ee boorka iyo habaasku ku dhacayo, oo iyaga dartood aynu halkan nabad ugu sheekaysanayno, nabad ugu socono, nabadna ku wada hadlayno. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii loo aqoonsan lahaa dowrkooda, miisaankooda la siin lahaa, xaqooda ay heli lahaayeen. Waxaan aaminsanahay Puntland maanta isbeddel bay doonaysaa, siday isbeddelka u doonaysaa 2013. Isbeddelkay maanta doonaysaa waa ka duwan yahay kii hore. Waxay rabtaa ciid Puntland ictiraafta wixii u hagaagay oo ku mahadisa intii ka shaqaysay. Waxa ka dhiman ay gaari weydan ciddii dhammaystiri lahayd. Waxay u baahan tahay ciddii maanta 20 sano ka bacdi u furi lahayd bays cusub oo caalamka ay kula tartanto. Puntland waa dal mugleh, waa dad Soomaaliyeed oo dowladnimada u bisil, waa dad aaminsan Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dad aaminsan in ay dhulkooda nabad iyo horumar ugu noolaadaan. Anigu waxaan idin ballan qaadayaa insha allah inaan Puntland u hiiliyo, shacabkeeda u hiiliyo, ciidankeeda u hiiliyo, dhallinyaradeeda u hiiliyo, bahda waxbarashada u hiiliyo, baha ganacsatadeeda u hiiliyo, waxgaradkeeda u hiiliyo, ismadeeda u hiiliyo, nabadoonadeeda u hiiliyo, odayadeeda u hiiliyo, naafadeeda u hiiliyo. Insha allah waxaan rabnaa inay nabad dhacdo, inay doorashadan si xor ah oo xalaala oo nabada ku dhacdo. Haddaan musharaxiin nahayna waa ka shaqaynaynaa. Puntland ha noolaato, ha noolaato, ha guulaysato Puntland, ha guulaysato Puntland, ha guulaysato Soomaaliya, ha guulaysato Soomaaliya, ha guulaysato. Assalaamu calaykum waraxmatullaah.